waxyaalaha dumarka dila oo naftooda keena inay noqoto inayna haddeed noqon attractive, inayna haddeed noqon qof qurux badan, inay haddeed noqoto qof nafteedii ku filnayn, qof wax qabsan karayn. waxa keena waa hawsha guriga. hawsha gurigu maaha mid dhammaada, marka waa inaad sa ugu dhaqsaha badan leh aad gurigan iskaga samayso discipline. shaqada gurigu hadduuna lahayn waqti aad bilaabayso iyo waqti aad joojinayso, shaqada gurigu marnaba ma joogsado. mar walba hawl baa soo baxaysa, mar kasta wax la qabanayaa jiraya. marka hawsha guriga waqti iskaga samee. waa inuu jiri karo waqti aad nasanayso, waqti aad hawlo qabanayso, waqti aad korinayso, waqti aad wax karinayso, waqti aad nasanayso, ood seexanayso, waqti aad baxayso. yacni discipline guriga iskaga samey. si aad discipline guriga iskaga samayso oo waxyaalaha aad qabanaysana ay kuugu fududaadaan, dadka gurigan kugula noolna waa inay discipline yeeshaan. marka waxa ugu horeeya discipline yeelanaya waxa weeyaan waa ubadka, in ay markay yaryihiin baad ku tarbiyadayso ilmuhu sixnigu wax ku cuna inuu kijada geeyo. arrinta labaad ee dumarka ay ka dhintaan ama dili kara waxa weeyaan waa jimicsi la-aan. waa inaad jimicsi samayn karto. qasabba maaha haddaanad rabin inaad si dhuubto. jimicsi la-aantu waa meesha aan oran karo dumarka ayaguna way ka dhintaan. waa inaad jimicsi yeelan karto, amba isa soo qorjiim, amba banaankaasaa ku bilaasha iska soo luge. bahalada yare gacmahee la qaadqaado waad iska soo iibsan kartaa, guriga waad soo dhigan kartaa, waad ku samayn kartaa. waxyaalaha kale la qabanayo waa extra, laakiin muhiimadda waa inaad saari karto inaad maalin walba soo lugayso 30 ilaa 40 minit. taasoo u fiican tahay wadnahaaga, taasoo u fiican tahay calooshaada. waxa ku jira inuu ridqo oo kaa soo baxo. hadday dhididu kaaga soo baxaya, hadduu siyaabo kale kaaga soo baxayaba, waxaan kugu jiro inuu jirkaaga ka soo baxo. adigay caafimaad kuu tahay. aday caafimaad kuu tahay in lafahaagaasi dhaqdhaqaaqo. marka waxaa muhiima maalin walba amba wiigi dhowr cisho, haddaad doonaysa inaad ka badsato waad samayn kartaa, laakiin maalin walba ugu yaraan 30 ilaa 40 mirir. taa waxaad kaga marmarsiyon kartaa inaad tukaan in yar kaa fog aad waxu doonato go and back aad samayso, inaad in yar ka yar baxda saacad u samayso. wixii nidaam loo samaysto way hirgalaan. markaad saacad u samayso aad ku soo jimicsan karto banaanka, intaad iska yar lugayso, jirkaaga yara kala bixin karto guriga dhexdiisa, ama jiimkama aad aado sidii adiga ku roon, jeebkaagu iyo waqtigaaguna kuu saamaxay. waa inaad samayn karto, laakiin ha ka boodin inuu maalin walba uu jadwalkaaga ku jiro jimicsi iyo socod. dumarka waxaa yaalahay ka dhintaan waxaa ka mid ah waa fasax la-aan. qof aan fasaxba lahayn, sanad dan baad ordaysaa, fasax ma tegaysid, hawood ma bedelaysid. fasax la-aantu run ahaantii dhib weyn buu qofka u keeni karaa. qofku inuu nasto, waxyaalo badan oo maskaxdiisa ka dhex guuxaya uu soo kala firtareeyo, uu soo nafiso, uu dad soo arko, dad wadano qurux badan soo arko, dariska soo arko, jaarka soo arko, tuulo yaroo agtaada soo aragto. nafta ayaa kusoo filtaraysmaya. wax badan oo kugu jira ayaa kaasoo kala se soo furfuraya. marka qofku inuu fasax yeesho, dee dadka fasaxa u baxa unbaa dareemi karaa arrintan ka hadlayo. fasaxu waa waxyaalaha keenaya qofku inuu noqdo qof cusub. maanta marka aan waddan yaroo kala tago aan soo laabto, qof kalaan isku arkaa, waayo hawo kalaan soo arkay, dad kalaan soo arkay, qosol kalaan soo maqlay, kaftano kalaan soo maqlay, siyaabo kale dadku u sheekayaan baan soo arkay. meelo qurux badan ba indhahaygu soo arkeen, oo wixii aan dee markii hore maskaxdeeda ku jiray wuu ka soo bacay. marka fasaxu waa meelaha maskaxda iyo jirka lagu soo filtareeyo, ood ku soo nasanayso, oo waxyaalihii maalin walba aad qabanaysay aad faraha uga yar qaadayso. waxaad qabanaysaa haddaad yaro ilowdo waad usoo xiisoonaysaa, amba niyad aad ku qabato ayaad u helaysaa. hadaf la-aantu waa meelayaashay dumarku ka dhintaan. qofku inuu hadaf kala yeelan waayo oon ahayn arrinta keliya ku guulaystay waa meelayaasha dumarku ay ka dhintaan. waa laga sinaan karaa, raggaba way jiri karaan. balse xaggan hablaha ayaan rabaa inaan isku nasteexayno, wada sheekaysano, wada hadalno, waxaan usoo kordhin karayo halkan uga sheego. waxweeyaan hadaf la-aantu waa waxyaalaha keenaya in aad step by step uu rajada aad adduunyadan iyo nolosha ka leedahay uu halkaa ku damo. marka hadafka keliyeed gaadhay ha ku ekaan. qofka bili-aadanku kolley u kaleyba
wuxuu sameysay markuu arrin gacanta ku dhigo inuu haddana more and more wax kala rabo ilaahay mar walba wax weydiisto intuu hayaba alxamdulilah way ku yartaan malayn qof ilaahay dee u naxariisto xasuusta mooyaane karto inaad xamdiga badiso arrintaad ku guuleysatay gacanta ku hayso haddana mar walba ka fikir adduunyadan hadafyadeedu way badan yihiin marka hadafka kaliya gaadhay si uu kuugu macaanaado si aad gacanta ugu sii hayso si aad mar walba xiiso ugu hayn karto hadafkaasi way inay jiri karaan hadafyo kale ood leedahay ood hadafkan imika aad gaadhay aad ugu soo xiisoon karto marka taa waxaan ka wadaa hadafyadu way badan yihiin gaadhigood barato waa hadaf masterkaagood soo qaadata waa hadaf tacliintood dib u qaadato tacliin malaha 20 sano ka hor aad faraha ku haysood faraha ka qaaday oo dib ugu laabato waa hadaf inaad xagga shahaado ka hesho waa hadaf aad gaadhayso inaad luuqad barato waa hadaf inaad muxuuha 5-6 wadan ood aad u xiisayso inaad u dalxiis tagto waa hadaf qofku waa inuu hadaf yeelan karo nolosha waa waxyaalaha rajada qofka geliya waa waxyaalaha keena aroortii inuu farxad kusoo tooso inuu arrintaa qabsado waa waxyaalaha keena inuu maalin walba dadaal la imaado inuu wax qabto qofku waa inuu hadaf yeelan karo haddana jiro meel aad gaarayso dee meelun baad fadhin maanta dhan qofku hadduu maanta dhan meelun fadhiyana wax badan baad damaa maskaxdaadii shaqaynaysa way damaysaa qalbigaagii aad ka fikiraysa way damaysaa yacni wax badan baad dabaya qofku rajadiisu hadduu damo way isla damaa noloshiisu ma yeelato dhandhan ma yeelato cagsi ma yeelanayso horumar ma gaadhaysa marka hadaf yeelo hadaf yaroo dhow hadafka fog horaa looga niyad jabaa marka hadafka aad leedahay ha noqdo wax yaroo iska dhowdhow iska yaroo fududood gaari karayso sidaad u socotaad hadafyada dhaadheer ku gaari doontaa marka qofku inuu hadaf la-aan noqdo uu noloshan markuu hal shay ku guuleysto uu halkaa un fadhiyo waxyaalaha keena weyaan qofku inuu damo uu sidaa muxuuha meelaha ay dumarku ka dhintaan buu badan yahay marka haddaad ku guuleysatay maanta inaad xaas noqoto gurigii aad timiday waa inaad hadaf kala yeelan karto adigoo dee maanta maasha allah reer dhan masuul lagaaga dhigood wax badan gacanta ku hayso haddana xiisahaagu inuu marnaba go-amaaho inaad u xiisoon karto waxyaalo kale oo rajo ku gelinaya luuqad cusub ood iska barato gaadhigood barato haddaad hore u taqaaneen alxamdulilah adigu waxyaalo yaroo kaloo xiise kuu gelinaya noloshu inay dhandhan ku yeelato ay ku macaanaato waynuu qofku hadafkiisu mar walba markuu meel gaadho wax yaroo kale ku beersan karo tan u dambaysa waxa weeyaan waa arrin aad iyo aad dumarka ugu badan arrintana insha allah sa ugu dhaqsaha badan lawa inaad faraha uga qaado waayo adiga kuma fiicno caafimaadka uguma fiicno dhabarkii lagu qaadayana ma lihid iyo calaayo kulli xaal qofkii xalinaya matid marka arrinta aad dumarka ku badan waxa weeyaan markay ninka ay qaba ay dee wada nool yihiin uu mashaakil soo qabsado horta waa muhiim inaad qofkii waraysato niyad u dejiso u ducayso haddaad hayso fikrado aad ku biiriso taasi waa muhiim oo waxyaalaha keenaya harmoniga iyo farxadda qoyska lamaanaha qofkii inaad u yar furfurtood u yar dabacsanaato qofkan baaba ku nafisayaba laakiin waxaa iskaga keen khaldan inaad qofkii niyadda u dejiso iyo inaad problemkiisa dhabarka ku qaadato ninku markuu problem haysto markuu wax ka fikirayo waa arrin isaga haysata isagaa xalinaya isagaa u seexanaya usoo toosaya isagaa solution u helaya haddii una solution hayn dee wuu kuu imanaya haddaad tahay gabadh furfuran oo talooyinkoogu fiican yihiin hore waxay ugu soo tareen uu kaala sheekaysanaya waxyaalaha qofka lagu riixo niyadda lagu dejiyo aqmuniga aqalka ayaa ku fiicnaanaya marka taa marka aad samayso qofkii waaniso dee inankan u daa arrimihiisa inuu isagu xalisto maanta walwalka haysta hadda adna walwal ku seexatid beritoole waxaad soo toosaysaa adigoo madaxu ku qarxayo dee qofkan kalena madaxiiyo qarxayo soo kacaya laba qofoo madaxu qarxaya dee soo wada toosaan waxba iskuma caawinayaan ayagiibaa isku qarxaya de marka ayagiibaa markaa iska qabsanaya so waxa wanaagsan problemka qofka haysta inaad adiguna aanad dhabarka iska saarinood aad isdul mariso wixii tala aad haysa sii laakiin caawa walwal ha ku seexanin nabad ku seexaadu because sababtan kuu leeya waxa weeyaan subaxda markaad soo toosto waxa lagaaga baahan inaad soo toosto adigoo fresha adigoo qoslaya adigoo wax kasta aqalkii u diyaarinaya waxa aad samaynaysa positiveka ayaa keeni doona
inaan kono xalay toole laga yaabo walwal iyo hurdo la-aan kusoo toosay in waxyaalaha badan udgoonkaa badan uu arkayo farxaddaa badan uu arkayo wejigaa fiican qoslayuu arkayo inay arrimuhu kaga kala degaan uu niyaddu u dejisnaato uu ka helo halkaa kalsooni firfircooni iyo horumar uu ka raadiyo halka laakiin haddaad adiguna culayskan adna aad habeenkaa ku seexato walwal subaxnimada waxaad soo toosaysaa inigiioo isla damay adigoo dansan baad soo kacaysaa qof dansan oo la eegi karayn oo xanaaqsan oo ka muuqato wejigiisa caburaad xalay seexan qof la eegi karaya maaha marka culayskan inankan adigana culays kaluu ku arkayaayo waa waxyaalaha keenaa inay guriga ka baxaan ayna soo noqon oy meelaha iska soo meereystaan raggan iyo rag la fahmi karaya maaha marka ha ku talagelin culayska haystana dhabarka iska saartid ha ku talagelin in muxuuhaa arrimahu isagu xalisanayo aad tiraahdo sidan iyo sida talo waad la iman kartaa laakiin inaad adigu iska dhigto qofkii wax qabanayay iska daa waa waxyaalaha keena inuu meesha khilaaf ka yimaado uu qofkani kuu qaataba inaad amrayso amba aad isagii iska dhigayso marka qofku markuu mashaakilaad haysto dhibaat haysato isagaa xalisanaye waxaad adigu ku caawisaa inaad dhegaysato inaad talooyin qurux badan siiso laakiin halkaa sheekada kaga hadh oo dhabarkaa iska saarin problem adiga aan ku haysan waxaad oran kartaa waxa isaga haysta annagana uuna haysta taasi waa run balse adiga waxa lagaga baahan yahay kaalintii uu ku nafisi lahaa inaad la timaado kaalintuu ku nafisayo waxa weeyaan inaad qofkan dhegaysato hadduu rabo inuu kula sheekaysto kaalintuu ku nafisayo waxa weeyaan inaad la timaado dumarnimo inaad la timaado gurigii inaad si fiican qurux badan ugu soo dhaweyso qosol farxad wanaag intaa inaad arrinta dhaafiso intaa hadduu qofku kaa waayo qofkan ma nafisayade qofkan isagu kuma weydiisan arrimihiisa inaad adigu u xalido ma ku weydiisan marka isagu inuu xalistaa fiican adigu waxaad la timaadaa waxa u fudaydinaya inuu qofkani keeni karo inuu si fiican u fikiri karo inuu si fiican u seexan karo uu cashayn karo qureecan karo qadayn karo inuu si fiican gurigii ugu fikiri karo gurigii waxaad ka dhigaysaa meel degan oo ubadkii qayladii iyo buuqii ah ka yarana soo leedahay maanta aabo maskaxda qiiqaysa hadalka hoosa loo dhigo waana saa ciyaalkii ku oran karto insha allah arano ina point kan fahanteen laakiin waxaan ka wadaa un labadiina qof culaysnimo wada haysan karaan waa inuu qof inuu culayskaa iska dhowri karo si uu qofkan culays ku haysto uu caawin karo u sahli karo culayskaasi inuu qofkan iska ilaalinayo culayskan inuuna taabanin because hadday arrintani ni wada isku si nii saamayso waa isla dhimanaysa labadiinuwa meesha waa ku damaysin laakiin waa la isdul marayaa arrimaha qaar si adigu strong aad u ahaan karto oo qofkan ugu sahli karto inuu happy noqdo si uu happy u noqdana waxyaalaha keenaya inuu happy ku noqdaad la imanaysaa marka arrintiisa isaga xalisanayee adigu dumarnimadaadii la joog guriga ubadkaaga ku hayso qofkan u fudaydi waxa u keenaya inuu markuu ni arka nigu farxo inuu walwalkiisa iloobo problemka haysta inuu markuu idin arko inila sheekaysteed ka farxisaan uu markiiba maskaxdu kaga soo dhaco waxyaalo uu kaga baxo arrintaa ku dadaal dumar badan waxay ka dhintaan waa mashaakilaadka ninkan haysta hadduu shaqadiisa ka haysto hadduu qoys faamilkiisa ka haysto hadduu xaafadihiisa ka haysto meel walba wax ka haystaan in waxa uu xambaarsanaya rabta inay la xambaarsanaato oy problemkiisa isku soo weeciso oy habeenka hurdo la-aan ku dhacdo oy hadhow toolana hawshii uu ka sugayay ilan arrintan wuu tirsanaya uu kaa sugayey aad ka soo bixi weydo marka waxa weeyaan in aad qof walba loo daayo wuxuu ragga markaa waa loo daaya arrimahooga inay wax iska xalistaan wax samaystaan isaga ayaa maskax leh iyo xoog iyo waxuu kaga baxo adiga waxaa lagaa rabaa un inaad noqoto dhegtii dhegaysanaysa isku kaa furfurana dhowr tips hadiiratiiso tiraa wallaahi arrintaas aysan malaha ku fiicnaan lahayd ilaahay kula qabtada waa kuu ducaynaya arrinta halkaa ku jooji adiga hawshaadii linekaaga hayso because qofkan wuxuu u baahan yahay waxyaalo keenaya inuu aqalkan jeclaysto joogitaankiisana adigu la timaadin marka halka ay dumarku ka dhintaan waxa weeyaan shaqo aan loo dirsaniyo culays aan loo dirsaniyo fikrado aan yacni walwalaan loo dirsaniyo dhabarka iska saaraan
oo subaxda marka lasoo wada toosaanba gurigiioo la wada joogo labadii qof inay isku mood noqdaan ma noqonayso dee taas. marka waxa weeyaan hawshaada ku ekow, si yaroo softiya waxbaad u qaban kartaa, waad wareysan kartaa, waad la talin kartaa, laakiin culayskan haysta isagay saaran tahay. adiga hawlo kalaa lagaa sugayaa, hawlahaasoo keenaya culayskan haysta inaad u sahasho inuu culayskani ka kala yaraado. marka gurigaagaad ku ekaanaysaa, hawshaadaad ku ekaanaysaa, naftaadaad ku ekaanaysaa. arrimahaasaa keenaya qofkan inaad u sahasho inuu helo fikrado, inuu helo hurdo wanaagsan, inuu helo cunto fiican. marka waxa weeyaan dumarow, meelaha badan ay dumarku ka dhintaan waxaa ka mid a raggan culayska saarnood dhabarka iska saarasaan oo hurdo la-aanaad ka qaadeen.